kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo saako waxada taariikhduna ay tahay 8/3/2020. Qodobada kala gedisan ee barnaamijkeena subaxnimo aan idinku haya ayaa dhegaystayaal waxay yihiin waxtarka filfisha iyo khatarta caafimaad ee uu leeyahay internetka bilaa xadhigga ahi. Waxaa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa warbixin kooban oo aanu kaga hadli doono khatarta caafimaad, digniinaha laga soo jeediyey, iyo sidoo kale faafitaanka xanuunka faraha baas ku haya dunida ee coronaviruska. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimana waxaad ku dhageysan doontaan orodkii awoodiyo adimad iswaaye ugu xaajadan curaad sida weli shaaray niyadaan adkaysiga arxan uga dhigaay ugu xaajadan curaad sida weli shaaray niyadaan adkaysiga arxan uga dhigaay owlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa owlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa waxaa laamankaaga ayaamahani soo mare haragaaga igu simay allaan mahadinaya xubinta ugu horeysa haddii aan soo qabto ayaa dhegaystayaal waxaaynu ku soo qaadan doonaa waxtarka caafimaad ee ay leedahay filfishu. Xubintaasi waxay noo soo jeedinaysaa Fihiime Cabdisamatar. Cilmi baadhayaal ka socday hay-adda lagu magacaabo World Medical Institution ayaa shaaca ka qaaday inay filfishu ay daawo u tahay cudurro ay ka mid yihiin gastriga, kaasi oo ku dhaca habka dheefshiidka. Baaristani ayaa lagu ogaaday inay filfishu hoos u dhigayso tirada ay sii dhacaloshu soo deynayso xilliga ay ku jirto shiidista cuntada, isla markaana ay kor u qaadayso inay baraxdo dheecaamada tirada badan ee ay caloshu soo deynayso. Sidoo kale, khubradani ayaa sheegay inay filfishu jirka ka yaraynayso biyaha faraha badan, taasi oo ku jirta maadooyin sameeya oxidation amaba yaraynaya xadiga biyaha ku jira jirka. Dhanka kale, waxa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay filfishu inay dhammaanba jirka ka baabiinayso bakteeriyada, gaar ahaan ku nool dhuunta iyo habdhiska neefmareenka, sida in ay daaweyso hargabka iyo qabowga. Filfishu waxa ay burburisaa unugyada baruurta, waxana ay caawisaa miisaan dhimista. Waxa ay kale oo waxtar u leedahay suuska ilkaha, ilka xanuunka, iyo dhibaatada araga. Waxa kale oo jira daraasado kale oo sheegaya inay filfishu hoos u dhigayso khatarta cudurka kansarka iyo weliba beer xanuunka.
قدب كلاباد يبرنامج كينا صباح نمانا وحين كويق دونا ورقيس كالاقو مقعاب واشيطون بوس ايا مقال تفتيران وحا او بوغي صهركو قوري وحا او كشيغي بلاغو انترنت كا اينا دون كا اد لوغا اميسنا انو حوچين دونو حرية دا اي انو الدولة دا هكيليك تاليس كا اي اي دقا لقل دونان سي اي دكا وغو توتيسو استعمال كيسا اما وغو يران اي لسو عن دون تو وحا اي موادنو تو دا انترنت كو اي او اديك سنيان لكن برنامج مسكحه كما يصور ان دولتها سي انترنت كلفتي سوى ديكسون دونان حباب اي موادنين تو دو كعبريان سيدا هاد الشرتبه ورقيسكو وحاو شاقي ان واربحين تاسناندها اه اي فريدم هاوس او كورانتي هيركا حريات دا انترنتكو اي ساندكي سدحاد اي سحيقا عبديسي ان اي هوس او سيدا عيسو حريات دا انترنتكا اي ادونكا قبيهان تيسبا مرايسانا ان دولدها كليك تاليسكا ايو كوا ديمقراطيكا هي ايسكو مدوا ديكسدان تكنولوجياد اعاد اوحرو مرسان او اسور تقلينيسا ان اي انترنت كلفتكي سوا ديكسدان ددوينهو دا اوليال حوغن او چهواريسان مرند حبابين بين ابور ايا بساسيد اي انترنت كا امرنيان بلشدا هور بيحنتو وحاي شاكتاي ان دوندا ماان تاسدح دبيع سيديد بليان او قوف وادونكا كوداغاني اي سورتا قلو تاي غالي تانكا انترنتكو دادكا سوو ان كبادان بوغولكي واتدواتان اي كنو لهين دلال دولدو دو اي موادينين تا كوحران فاري ماها اي فالوين كا سياسة اللحديدا اماري ماها بلوشادا اي الدين تا كوادان اي اي كوفافيان انترنتكا ترادا سوو بوغولكي واشان اي اللحدان كاسي مدا اي كنو لهين دلال اي دولدوه سبب daqdaqaaqooda internetka la xidhiidha awgood ugu la kacdo dil iyo xad gudubyo kala duwan qurxinta xogta been abuurka ah hay'adda Freedom House waxay warbixintan ku sheegtay in siyaasiin bila damir ahi ay caado ka dhigteen inay internetka ku faafiyaan xogo matar habaabin ay qurxiyeen si ay u rumaystaan ama ugu baaqaan dadka magac leh ama ganacsatada kadibna ay lacag ku bixiyaan joojinteeda ama sii wadisteeda arintaasii way warbixintu ku tilmaamtay aragti muamaradeed waxay warbixintu tusaale u soo qaadatay dhacdoonkii noocaan ah way ka mid yihiin $580,000 oo lagu kala qaatay ololayaal siyaasi ah warbaahinta bulshada laga dhex sameeyay doorashooyinka dalka Brazil oo siyaasiin gaar ah internetka u adeegsaday inay helaan lambaro telefoonada ay dadweynuhu sitaan kadibna ku dareen kooxo WhatsApp-ka ah oo lagu taageerayo doorashanka u dambeeyay ee dalka Hindiya ayaa murashixii guuleystay oo ahaa ra'iisul wasaaraha hadda xukuma Narendra Modi waxa uu hawlgeliyay 1.3 milyan oo dhalinyaro ah oo ka shaqeeyay in dadku ay ku qanciyaan inay soo dejistaan barnaamijyo u gaar ah ra'iisul wasaaraha warkiisa oo lagu faafiyay warar olole oo mararka qaar kood khiyaamo ku jirto ama muran bulshada ka dhaxabuurayay basaasid warbixintani Freedom House waxay sheegtay in internetka uu noqday aalad ay dawladaha caburinta dadka ku basaasaan meelaha ugu danaya adduunka maanta internetku ku dhibaatada ku noqday muwaadiniintana waxa ka mid ah dalalka Shiinaha oo si aad ah u adeegsada basaasida iyo la socoshada muslimiinta iyo xitaa dalka Mareykanka oo ay wakaaladaha dawladdu ay baadhiso sharci darro ah ku sameeyaan kuna daba galaan baraha bulshada ku kulanto oo ay leeyihiin dadka soo galootiga ah iyo dadka u dhaqdhaqaqa arimaha soo galootiga dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa sheegtay warbixintu inay yihiin kuwa ugu badan ee muwaadiniintooda ku basaasa internetka inu xubintaas intaasii kaga soo noqono dhageystayaal markana waxaynu ku jirnaa bartamihii barnaamijkeena subaxnimo waada had nooga barateen inaad isoo deyno mid ka mid ah heesaha aan idin ku talagalay ee qayb ka ah barnaamijkeena subaxnimo waxaan idin hayaa mid ka mid ah heesaha ay qaado Ifraax Hargeysa Kale urkay gudi
انتا سينا نكوصو دافنا هستا سيه حبينتا سدحاد يبرنامشكينا ايا دقستيال وحاي نكوصو قادان دونا خطرتا عافماد اولي يهي انترنتك بلا حرقاهي حبينتا سي وحاي نوفا فاهين ايا مصطفى عبد حسن sida lagu sheegay warbixin ay daabacday majalada Counterpart oo loo bilowday ka soo baxday dalka Mareykanka seenisahayna iyo dhaqaatiir kala duwan ayaa ururiyay cadeymo ka mara kacaya raadka 10 ee ay bir labdanabeed kale taleefanka gacantu siidaynayaan inay si aad ah oo u xeel dheer u dhex galaan jirka aadamaha muddo dheer kadibna ay dhacday inay jirku la qabatimo taasina ay tahay sababta ay dad badani uga maarmi kari waayaan sidashada taleefanka gacanta oo ay seenisahanadu ku tilmaameen bambaka khatar ku ah caafimaadka binaadanka warbixinta waxay sheegaysaa in khatartan ay jirtay xataa marka uu qofku taleefanka aanu isticmaalayn laakiin shidan ku sita jeebka iyo chiefka marka uu barkimada agteeda u yaalo maadaama ay sida xeel dheerayaashu sheegeen in marka uu taleefanka ku shidan yahay ay jiraan hirar ama microwaves si aad u firfircoon u dhex maraya taleefanka una gudbaya jidhka qofka taabanaya taleefanka arrinka khatarta ahayna waa in falaadhaha qarxay ee loo yaqaan blast radiation oo ay soo jiidan karaan unugyada jidhka iyo xitaa unugyada neerfaha maskaxda khatartu kuma koobna taleefannada gacanta ee waxa kale oo ay ka imanaysaa internetyada aan xadhiga lahayn ee loo yaqaan wifi waxaana khubaradu ku tilmaameen in laga fogaayo meelaha ka agdhow jirka qofka oo ay xiriir toosa la yeeshaan iyo in ay fiican tahay in habeenkii inta la hurdo la iska damiyo falaadhaha ayaa warbixintu sheegtay in jirka ay ku ururiyaan ay ku keenaan xanuuno ay ka mid yihiin noocyada kansarka xanuunada neerfayaasha xaaladaha caafimaad darre ee nafsiga ah iyo dhibaatooyin kale khatartaasi oo aan ku koobnayn aadamaha balse ay sida oo kale dhibaato u gaarsiinayaan xayawaanka dhegaystayaal intaasi waxa inoogu dhammaaday xubinta aynu ku eegnay khatarta caafimaad darre ee taleefanka gacanta ama waxa loo yaqaan wifi wireless uu ku leeyahay caafimaadka qofka binaadanka qodobka ugu dambeeyana waxa aynu ku soo qaadan doonaa dhageystayaal warbixin kooban oo aanu sidii hore aan idinku soo sheegnayba aynu kaga hadli doono xanuunka beryahanba faraha baas ku haya dunidan aynu ku noolahay xanuunkani waxaa la yidhaahdaa coronavirus digniinaha caafimaad ee laga soo saaray iyo sida ay bulshooyinka caalamku ay uga qayliyeen iyada oo u gaaray qaaradaha afrika eeshiya yurub iyo amerika laga soo sheegaya xanuunkani oo ah mid aad u khatar badan warbixintan kooban ayaanu idinla wadaagi doonaa ee maqal habboon waa maxay coronavirus sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo WHO ama WHO cudurka corona waxa uu ka mid yahay bahda fayraska ee sababa xanuunada halista badan waxaana uu ku dhacaa habdhiska neefmareenka bini'aadamka waxaanu wataa qufac iyo qandho amase xumad iyadoo qofkii uu ku dhaco uu muddo gaaban ku dili karo haddii difaaca jirkiisu uu liito coronavirusku waxa uu ku bilowdaa sida hargabka ugu dambeyna noqdo cudur aad u daran magaca cudurkan wataa waxa uu ka yimid erey laatiini ah oo corona oo macnihiisu yahay taaj halkee ayuu ka yimid coronavirus asalkiisu halka asalkiisu ka yimid coronavirus ayaa la rumaysan yahay inay tahay suuq lagu magacaabo wet market oo ku yaala magaalada Wuhan kaasoo lagu iibiyo hilibka xayawaanada dhintay iyo kuwa nool oo ay ku jiraan kalluunka iyo shimbiraha inkasta oo aan suuqaasi lagu iibin hilibka fiidmeerta ama haddana waxaa la sheegay xayawaano kale sida digaaga oo cudurkani ka soo qaada fiidmeerta in goobta suuqa ah lagu iibiyo kadibna ay u gudbiyeen dadkii cunay fiidmeerta ayaa waxaa laga qaadaa fayrasyo dhowr ah oo aad u khatar badan oo ay ka mid yihiin Ebola iyo HIV-gu waa maxay calaamadaha cudurkani coronavirus-ka lagu garto calaamadaha hore waxaa ka mid ahaa qandho ama xumad qufac qalalan daal feeda xanuun iyo neefsashada oo dhib ku noqota qofka waxa uu ku soo ifaxaa muddo 14 maalmood ah iyadoo uu halgab ka dhigo beerka iyo kelyaha sida uu ku faafo coronavirus sida la og yahay fayraskani waxa uu faafaa dhibic marka qofka qufaca ama hindhiso dhibcuhu waxay ku dhacayaan sagxadda miisaska dushooda iyadoo fayrasku uu gudbo qofka gacmaha ku taabta meel dhibcaha yaalaan oo lagu qufacay amase lagu hindhisay
dadku waxay ku qaadaan fayraskani marka ay taabtaan gacmahooda oo fayrasku meel yaala ku taabtaan kadibna ku gaarsiiya afkooda sankooda ama se indhahooda waxa xaqiiqey in wax xayawaankan u gudbi karo bini aadamka sidoo kale dadka isugu gudbi karaan sidaas darteed waxay khubaradu caafimaadku ku taliyeen in la karantiilo qofkii ku dhaca cudurkani coronavirus kuwa aan qabina la talaalo hawada ma la isugu gudbin kara cudurkani waxa jira dood ku saabsan arintan dhaqaatiirta intooda badan waxay aaminsan yihiin in hawada la isugu marin karo xanuunkani balse lagu kala qaado taabashada aan dhibcaha qufaca ama sehindisada daawo ma leeyahay coronavirus-ku ma jirto ilaa hadda daaweyn gaar ah inkastoo dhaqaatiirtu ay baarayaan daawooyinka jira ee loogu talagalay fayraskani oo horeyna loogu la dagaalamay Ebola iyo HIV-ga natiijooyin horo baaritaankani waxay muuqdaan kuwa rajo leh laakiin ilaa tijaabooyinkii caafimaad ee buuxa la soo gabagabeynayo dhaqaatiirtu ma hubaan in daawooyinka jira ay waxtar leeyihiin daawada ugu horeysa waxaa la filayaa inay soo baxdo sanadka 2022-ka dadka halista ugu jira cudurkani marka laga hadlayo khatartiisa waxaad ka gaogaan kartaa sida uu gelgelay caalamka isla markaana muddo 2 bilood gudahooda uu ku dilay in ka badan 3000 oo qof iyada oo soo ritay ku dhawaad 1000 in ka badan 700 dal oo caalamka oo Asia, Africa, Europe iyo America ay ka mid yihiin ayaa uu gaadhay cudurkani waxa halis ugu jira qof kasto oo xidhiidh toos ah la sameeya bukaanka qaba cudurka ama si xambaarsan fayraskani dadka ku nool goobaha laga helo fayraskan ama kaagro bukaano la ildaran xanuunkani dadka qaba cudurkan ku dhaca habdhiska neefmareenka dadka qaba cudurka macaanka dadka kaliya xanuunka leh dadka uu liita difaaca jirkoodu iyo sidoo kale dadka daada iyo carruurta yar ayaa laga yaabaa inay aad halis ugu jiraan Sidee lagu hortagi karaa coronavirus? Gacmo maydhis joogto ah waa inaad mar walba labada gacmood aad ku maydhaa saabuun, daboolida afka iyo sanka xilliga qufaca ama hindisada, iyadoo la isticmaalayo marada afka lagu xidho ama se wax kale oo afka iyo sanka baad saarto. Xoojinta difaaca jirka in si fiican loo kariyo hilibka iyo kaluunka iyo waliba guud ahaan cuntada in aad ka fogaato qof qufacaya ama hindisaya masaafo hal talaabo ah. Haddii aad dareentid xumaad, qufac ama uu ku dhibaayo neefsigu si dhaqso ah ula xidhiid dhaqtarka. Intaasina waxayna ugu dhambe barnaamijkeena subaxnimo barnaamijka soo jeedintiisa waxa ay gala qayb qaatay Fahima Cabdi Samatar iyo Mustafa Cabdi Xasan anigu ah Maxamed Amin Cabdi Qani Hussein dhamaantay dhageystayaal waxaan idku dhaafnaa intii todobaadka soo socda mid la mid ah barnaamijkan aynu ku kulmi doono heesta awlaad caydhalay waxa qaadi doona fanaaniinta Fadma Cabdullaahi Kaahin Maandeeq iyo Salaad Maxamed Darbi waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabad gelyo شعل كان لاوي انت بد المقناي ايام فوقين وقت يقول امادي شعل كان لاوي انت بد المقناي ايام فوقين وقت يقول امادي على فكان امادين كسوغاي اخرو دينعان بوركيو سا
samirka baa ku iibsaday calafkaana madeen ku sugaayey akhiro dhinacaana borkiyo samirka baa ku iibsaday owlaad jacayl dhalay udgoonka ku garataa owlaad jacayl dhalay udgoonka ku garataa ubaxii jacaylkii indhahaygu waaynu ekidaa wekida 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 sida qalanjo ayra awali arbuha sida rogin sida qalanjo ayra awali arbuha darogin amma ge ya bubo wali farka tani illin kada mari aya nono la go amma ge ya bubo wali farka tani illin kada mari aya nono la go markaan ku eega ogaadayo indhahayguba kuilmaynayaan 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 markaan ku eega ogaadayo indhahayguba kuilmaynayaan kuilmaynayaan jacayl kana maalin afka ka dhawaaqay orodkii awoodiyo adimad iswaaye jacayl kana maalin afka ka dhawaaqay orodkii awoodiyo adimad iswaaye ugu xaajadan curaad sida weli shaaray niyadaan adkaysiga arxan uga dhigaay ugu xaajadan curaad sida weli shaaray niyadaan adkaysiga arxan uga dhigaay owlaad jacayl dhalay udgoonka ku garataa owlaad jacayl dhalay udgoonka ku garataa ubaxii jacaylkii indhahaygu waaynu wekidaa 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 iyo kashake indoliyo degolaha afar weye dunidu yee
iyo kashakeen dhaliyo dhagoolaha waxaa la mankaaga ayaa mahani soo mare haragaaga igu simay allaan mahadinaya waxaa la mankaaga ayaa mahani soo mare haragaaga igu simay allaan mahadinaya markaan ku eega ogaadayo indhahayga ku ilmaynayaan ku ilmaynayaan ku ilmaynayaan markaan ku eega ogaadayo indhahayga ku ilmaynayaan ku ilmaynayaan ku ilmaynayaan